maxaad kala <muchatka> socotaa xukuumadda somalilan oo qaaday tallaabooyin lama filaana oo ku aadan deganaansha la'aanta mudooyinkii ugu dambeysay ka jirtay magaalada laascaanooda xarunta gobolka sool saddex qodob oo nabadgelyada salka u dhigay oo ay xukuumaddu ku wajahdey gobolka sool ayaynu warbixinteennan ku soo koobaynaa iyadoo <muchas> muddooyinkii ugu dambaysay laga abuuray degganaanshala'aan siyaasadeed magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa xukuumadda somalilan waxa ay ku wajahday gaca nabadgelyo oo ay kaga saarayso turxaanta halkaasi la geliyey dadka reer sool waxaanay ugu horaynba qaaday tallaabo lama filaan ah dadka qaarna ay ka dhigeen ciidankii somalilan in gebi ahaanba laga saaray magaaladaasi hase ahaatee <muchas> ay kaga dhex saartay ciidan roondo ahaa oo dheeraad ahaa kuwaasi oo ka tirsanaa guutooyinka milatariga ah ee ku sugan gobolka sool tallaabadani ayaa noqotay mid koruqaaday nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi iyo kalsoonida lagu qabi karo wakhtigan xaadirka ah qodobka labaad ee xukuumadda madaxweyne muuse biixii cabdi ay ku wajahdey iyo xasilooni daradii laga abuuray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa ahaa <cin> in madaxdhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi dhammaan qodobadii ay soo qorteen ay ku aqbashay si shuruudla-aan ah tani oo ahayd tabashooyin iyo turxaan bixin ay deegaamadaasi qabeen oo ay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi siisay mudnaan gaar a wakhtiganaynu joogno qodobka saddexaad ee ay ku xallisay dowladda somalilan dhacdada magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa noqonaysaa inay wodda ka qaaday dhammaanba dadkii lagu soo qabtay bannaanbaxyadii halkaasi ka dhacaayay maalmihii ugu dambeysay kuwaasi oo ka mid ahaa heshiisyadii ay wadagaleen xukuumadda iyo waxgaradka deegaanka gobolka sool waxaana maanta baxay wefti ballaadhan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka soo jeedah deegaankaasi kuwaasi oo nabadgelyada salka usoo dhigaya waxaana ay naashnaash iyo islaabxaadhasho ku samayn doonaan wax kasta oo ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool guud ahaanba magaalada laascaanoodna waxaa ka hana qaaday nabadgelyo buuxda oo ay shacabku ku naaloonayaan iyaga oo taageersan xukuumadda uu hogaanka u yahay madaxweyne muuse biixi cabdi iyo qarannimada jamhuuriyadda somalilan xiisadda tan laga aloosay magaalada tan ayaa loogu talagalay inay sunkaalato horumarka somalilan ay ku tallaabsanaysay sanadihii ugu dambeysay ugu dambayntiise waa suurtageli weyda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmadla'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed